waxaa dadkii xujaydahay ay u xuyahayaan meesha la yidhaahdo mino, meel walba oy joogaan ayagoo ka tegayo, maka hadday joogaan hadday meelo kale waxaa caawa loo baahan yahay in halkaas uu sii hoydo. Waxaa maaragtay la xiranayaa xajkii, la xarmanayaa qofkii hore u xarmanayni sidiisa ayuu usii wadanayaa. Dadkii sameeyey tamatuca sameeyey cumrada ah xajki ayuu maanta oo kale u xiranayay sideedda eheeday aan waxaa loo hoyanayay oo lagu dhammaanayaa mino. Waxaa weeye biri ayaa laga tegayaa oo maaragtay maalintii oo mucarafa eheeday maalintaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahayba alxaju carafo u dhahay nabigu, xajku mucdankiisu waa carafo, wuquufka carafo waxaa weeye rugnun min arkaani alxaji waaye, arkaanta xajka oo afartaa rugni weyn oo ka mida waaye. Marka halkaas ayaa la tegayaa banka carafo, waa ka baxsan yahay maaragtay xaramka, waa ka baxsan yahay halkaas, waa meel macruuf oo la yaqaano. Waxaa maaragtay su-aalaha dadka nagu batay oo dhibaata ay ka taagan tahay hadda oo rabaa inaa idaacadda iga faa'idayso ummadda gaasiisiin, markiibaa waxaa la leeyahay haddaan maalin ka horeyso la soomi ama maalinka bacdi la soomin jumca lama soomi karo, waxaasaba kama jiraan. Waxa arrintaas laga reebo waxay ahda dad oo jumcada kaliya inay ku khaas yeelaan soonka sunada raba ayaa waxaa la yidhaha ilaa anta soomo yooman qabla wa yooman bacdi uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taas waa inay dadku horta ogaadaan. Haddaan ka sii soconno waxa weeye maaragtay abihii waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin ajir badan. Xajkii acmaashiisa mucdamkeedii ayaa kusoo arooreysa banka carafa hadii la taago, ilaahay subxaana watacaala ummaddaasoo daalacana si nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa ilaahay dibdhaaf uu siinayaa, ducadooda waa la ajiibayaa, waa meel maaragtay fursad qaaliya. Halkaas haddii waxa weeye duhi duhi maqribkii la gaaro waa laga soo tegayaa, iyadoo maqribka lagu dukanin waxaa la imaanayaa meesha la yidhaahdo maaragtay musdalifa la imaanayaa ama mashcalulxaraam, halkaasaa la joogayaa. Xijxij waxaa lagu jamcinayaa labada salaado, maqribka iyo cisha ayaa lagu jamcinayaa. Kabacdina waxaa weeye waxaa lasoo aadaa jamratulcaqabatu waa shabeeda, habeen dambe markii maaragtay lix saac la gaaro ka dambeeya ayay gelaysaa. Kabacdi waxaa lasoo aadayaa xaramka waxaa lasoo aadayaa, markaasaa waxaa la samaynayaa rugnigii weynaa isaguna maaragtay dawaaful ifaadaha ilaahay uu dhahay waliyadawafu bilbeyti alcaqiiq ilaahay uu dhahay ayaa la dawaafayaa. salaadii waxaa la dukanayaa ciidda halkaas. Marka waxaa weeye marka kow jamratulcaqaba la tuurto, halkaas jamra la tuurto, qofka waxaa ku dhacaya taxalulul awala ku dhacaya, xajkii markaasi xalaal uu noqonaya, wax kasoo ka reebanaya u banaanahaya. Waa gartay. Kadib haddii halkaas laga taga minaa lagu soo noqonayaa. Faa'iidooyinka ay leedahay istaagidda buurta carafo iyo soonka maalintaas maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a maaragtay soonka carafo la soomaayo waxaa laga rabaa horta dadka oo aafaaqda jooga, dadka maaragtay xujayda lagama rabo, xujaydo acmaal oo maaragtay kale oo dhib badan ay ku jiraan, ayaga markaasi looma sunayo inay birii oo kale ay soomaan. Waxa soomaaya waa dadka muslimiinta oo aan ayagu maaragtay xujay aanan lahayn oo ka jooga maaragtay duurkooda kale iska jooga, oo sida hadda dadkeena hadda soomaaliya jooga caalamka islaamka meel kastoo la joogo dadkaasaa loo suneeya. Hadde ajirka laga helayana waa ka nabuda calayhi salaatu wasalaam ajiraan ilaahay uga raadinaya inuu igu dhaafo sanadkii hore sanadkii tegey sanadkii tegey waa sanadka hadda sii baxaaya oo bishaan ay ugu dambayso iyo sanadka soo socda, laba sano ayaa maaragtay dimidaas ayaa lagu helayaa. Marka taas waa middaas buurta carafana hadda waxaa weeye maaragtay ilaahay yaa daalacanaya ummadiisa, waana rugli meeshaasaa ummaddana kuwada kulmaysaa. Qofka maqnaaya ma jirto waxyaabahan kale acmaasha in lagu kala mamaqnaado qofba mar wax iska samee dhici karta, laakiin meeshaas cid ka maqnaahaysa ma jirto. Cidda ka maqnaatana waxaa weeye maaragtay waxaa weeye xijkeedu ma jiro. Marka meeshaas ajirkaas badanleeda ducawaada iska leedahay dadka meesha jooga waa ducada waa la yaqaanaa, ilaahay yaa la baryaa subxaana watacaala, ducaduna mustajaabo waaye. Xoolaha la gowracayo maalinta ciidda iyo maalmaha ka dambeeya, ajirka ay leeyihiin intuu leeyahay? Ajirka ay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu shiray cabdicasiis in maaragtay tintooda mid kastaba ilaahay subxaana watacaala qofka ilaahay inuu dimidaafaayo, khalaas maantaas la gowracayo. Unxiyada waa shay mashruuc oo nabigeena ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam, ajir fara badan ayayna leedahay oo maaragtay hal tin kastoo ku taal neefkaas.
إلهي سبحانه وتعالى دمجيسه كدافايا مركا وحاوية إيدنا وعشي سنة النبي عليه الصلاة والسلام وصمي جروية تفكي ما أنت هدن كرة وإلهي سبحانه وتعالى وحسيني إنه مارتة وضلحية السالوبة هاي هاي السالوبة. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.